توشدو waxay keentay wax qabad la'aan weeyo iyo gobolkii dadkeena deganaa oo la kala soocay in ka tusaale ahaan degmada Ciirigaab waxa loo baa qoonsan yahay bayna reer maxirba ka tirsanay ama Puntland ka tirsanay ba yaa waqas deb Puntland ma tagto waxba kama qabato cid uma dirto waxa u haystaaba meel meel kale ka tirsan waad la socotaa degmada Laasqoray doorasho kama dhicin horeen kugu celiyay waxaan ku dhahay hadii aanu taa ka tugriga aanu buuxin kar weyno mid kala noo banaan inaan si toos ah dawladda federaalka u istaagay haddii Soomaalanna soo dirsay Soomaan aan shaqeynayn ba isna ahaan lahayd haddii Soomaalanna soo dirsatay isaga waxa fashil ku ah inaanu gaarnay meel aanay Puntland uu sheegay aanay gaarin talabaad uu sirka warfaafinto dee ma ahan in reer Puntland ma wadar qaato ma ah dee xilal haddaan ku duulno imikaba waa raadsan lahayn ba imikaba cid naga hor taagan xilali ma jirto laakiin arinta aanu ka hadlaynaa waa masiir umadeed marka marnaba ma aqbali doono shirkado aan sifo sharciye ku socon magaca duntaan haystaan laakiin imika wala soconaa wasiirka macdanta iyo tamarta oo horena waxaanu kale u sameeyay inuu mar labaad rabo inuu sameeyo bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti waxaan wanaagsan daawaday leedahay hantimba ku soo dhawaada wareysi gaar ah aan la yeelanayno gudoomiyaha gudiga sare ee siyaasadda iyo difaaca maakhir xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud dhore xildhibaan soo dhawow marka ugu horeysa aan ku bilaabay xagee maraya maakhir gobolka ayaa tagteen bal halka ay marayso hadda nooga war بسم الله الرحمن الرحيم وغهرين وري محمد صالحات بنو سلامية يبه هذا الصحافة دبا ملك حقا محمد صاد ولا سعوتي دبا هذا وحان قصو الله بنا سفر عن كتقني ديقا مدى ماخر وان اكور قلينا حالات دلك وعي قلين ان كو سمين ان بلشدا يلا تشي ان لسمين ان بلشدا قيبه هيدا كالدوان مدى حد قماتك سياسين تسراكيشة لنيرادة هوينكا marka safarkaasi alxamdulillaah si wanaagsan oo guul ah ayuu noo soo dhamaaday oo dib la'aan ah waana safar buu ahaa qorshihiisu ahaa in bulshada lagu la tashanayo sidii shir weyn loo qaban lahaa gobolka ayaa soo marteen maxaa xiga oo aad sameynaysaa waxa xiga weyn shir weyn ka dhacay deegaamada shir weynahaas oo lagaga tashanayo wixii khaldamay 1998 markii Puntland wax la dhistay ilaa ma iyo maanta maxay naga khaldamay maxay naga saxsanaa maxaynu hadda u baahanahay inaanu qabsano hadda wixii ka dambeeya intii aan dhibaato dhicin oo xiisad aysan karin soo ma ahayn in aad shir qabataan oo dadka la shirtaan taa waxa ka horeeyay shir baa ka dhacay Muqdisho shirka waxa isugu yimid aqoonyahankii siyaasinta deegaanka isugu yimid wax fara badanna way la fagureen shirkaasi wuxuu ahaa shir gogol xaar u ahaa shir weynaha gogol xaarkana waxa ka sii horeynaya wacyigelin iyo in dadkii lagu noqdo oo bal baahiyaha ka jira meesha shir ma loo baahan yahay baahidana ma jirtaa arrimaha siyaasadeed ku gidaaman madaqadu ma dadku sidii u sideebay ugu baraarugsan yihiin waxaasoo dhan ba ka horeeya shir gogol xaar fara badan buu baahan shirku waa waxa ugu dambeeya la qabto maxaa ku diidantay Puntland ma waxaa jira gaabis ma kala hadashaan mas'uuliyiinta idinku matala ee xildhibaanada iyo wasiirada leh waxba ma diidanin Puntland jirtaankeeda ma diidanin laakiin waxaa jirtay 1998 ilaa ma iyo maanta dib u dhac weyn fara badan baa ka jiray deegaanka waad la socotaa Maxamed oo dhulka waxaa lagu tilmaamaa dhul dispute area infrastructure-ka wax ka dhismay ma jiraan wadooyin haday noqoto dekedo erebodo wax la oran karayo waa laga faa'iiday oo la taaban karayo oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la oran karaya habeeraati ma jirto gobolada kale weydii lamid Soomaa maya gobolada kale deemka mudug iyo nugaal iyo bari la mid ma aha wad aragtay magaalooyinkooda soo dhismeen GBJL ka soo dhismeen wad aragtay horumarka ka socda wad aragtay deegaamadan kama jiro deegaamada waxaad moodaa sidii dawladdu dhaxay kaga tagtay waxay dadku qabsadeen mooyaan wixii system-ku sameyn lahaa oo dhan habeeraati kama jira laakiinse xildhibaano wasiirro mas-uuliyiin ayay leedahay kuwaasoo ma ahayn inaad u yeedhaan iyaga kula xisaabtataan gaabis ka jira iyaga haddii lagulaba xisaabtami lahaa iyadaan lagula xisaabtami lahayn baan mar baan ka mid ahaa baarlamaanka joogay Puntland wax kasta oo aad sheegtid ama baarlamaanka sheeg ama dowladda kula xisaabtan wax lagaa hoos qaaday habeeraati ma jirto noocay doontaba ha noqoto kuwan iyo kuwii ka horreeyay kuwii ka sii horreeyay kuwii ka sii horreeyay intaba waa qeylinayeen laakiin habeeraati wax laga qabanayaa cabashadooda ama tabashadooda sabab yar tii ma jirto waad ogeyd dini wakiimi xilligii doorashooyinka hal qof iyo hal cod baran wakiimi wakiil baabada garaacay wakiil meel fagaare ah ka sheegay inuu wadada ku dhameeyay laba bilood ilaa hadana faru muuqadin
بلن قادت فربضنا وضعنا عاصوس كصوت دبنا قضي وحبا يراتي وحبا أنك سورت جلنا بشري مركادت كن كتشري ما يعني بلن قاد حقة بلن قاد حقة لكن ما أنت واحد تاجين إنف وحنا وبهنا إنه تشرنا قعمها صعب بيها قعمها قال لك درجة سيدا موقتا هذا الكبرود عيا وحقبض الآن تبشر أيه تتصور تتبشر وحاي كن توح قبض الآن ويجي قبل كي تتكن الدقنة أول كلا صعي إنك تصال هان دقم عرقاب وحلو بقى قنصيها بين أنا غير ما خير بكتر سنة ما بطلان بكتر سنة بقى يا وغز ده بطلان ما تكتو وحبك ما قوتو عدو ما درتو وحي وهاي ستابا ميل ميل كلا كتر سنة والله صعت الدقم الله صفر دورشة كمدعم الدقم ده كلا دورشة كمدعم مركا قبل كي واحد مدعين بفرد أن رول لقوه ضو قارن اللي سود ويسين الدقمين كقار قارن فرح لقى قاضي تالفت ده واحد دي ليس من نمدي الدجاج إلى لنتي سي يكورهين تي سبعة مشي بقى بحديبه وحب لو يقنا بقى قبل كيس سناك بقى برضه يدهر بقى لو يقنا لكن دقم عرق قابو يدقم الله صوره هواي راتي وح وترسم بطلان ما بقى هوا مركز سي أنا نقولس كرين الدجاج مدي يقول كيجي يدت كيجي وحن دورنا إنه تبو تشنو معمول أنت بقى أرمين كره إنه مشي نادو صوت هسي كبس ورجيت دستور كبطلان دستور كفدرال كهل قبل أن معمول نقوم كري تصور الفدرال كم هو يقول لي حتى هدي أنا بروحني إنك هتجري كنا ما من نقطة ستة وصد هو ستة كرتا ستة قبل كبنات راقة مركو عرفت أنا دولة الفدرال ستة وصد أنا مرة والباب هنا دولة الفدرال خاصة كنا دول بكرة صبح كتر سنة دولة الفدرال مني هين جسيرات كنت على أمريكا على دي بكو أيدين يا إنا وصعت أنا خاتمو على دستان ده تسحل لك ده تشد وحتى صبح يكون إيمان صدقكم مركي تشدان waxa ay rabaan dadka ka qiimaneysa laakiin imika anagu waxaan u ololeynayna oo u yahay qorshahaygu in shir weyn ah dhaco shir weynahaasina wuxuu ku kooban yahay oo kaliya reer maakhir waxa la yiraahdo khaatumo waxa la yiraahdo bitna kuma jiraan maakhir in nidaam iyo system samaysato way u jeedadeedu ku waa puntland oo dadka deegaanka ku xidhan yihiin oo gobolada qayb degan yihiin ilaa boosaaso ay leeyihiin كمان صار انت كنت ديغان كاي اي دغين هين او نبي ما اخر سوس جلسه وحلا كلا صار اي مال اما دغم بوصصهات اما دغم عرق ابهات اما دغمين كلا هات انت غير ما اخر دغين اي ما ممكن هوستك ان شاء الله لكن سي وحلوغي سوماليا دستور كده ان قبل يبدا يو يقين امام انا محمد هوران كوغو هوران كوغو عليه وحان كو دحدي انو تا كاتيجوري انو بوخين كروينو mid kala noob banaan inaan si toos ah dawladda federaalka u istaagno arinta ma kala hadashay maxaa ka sameysay oo dawladda federaalka waa kala hadalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaana taas ku xiran tahay dadku sida u tashadaan rabitaanka shacabka bulshada meesha degan ay arintan ku xiran tahay hadii dawladda federaalku ay maaxay tarayso atumo hadda muddo dheer jirta ay aqoonsan lahayd shirka madasha qaranka keen lahayd aan arinta ma khaatimo khuseysa reer khaatimo khuseysa anagana ma khuseyso dawladda federaalka iyo khaatimo iyo kulaysan la soconaa hoggaankooda iyo dawladda federaalka oo weli meel ay ku kala caawdeen ay hoggaankii khaatimo ay leeyihiin dawladda federaalka waxba ma tarayso kula anagu ma arag muxuu yahay xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo khaatimo horta deer reer khaatimo dad walaal haya wadadan isku deegaanahay waa dad la is dhalay waa dad is wadaag leeyahay waa dad durufo badan naga dhaxayso nidaam maamul system uu baa naga dhaxayn mooyaane wixii kale ee bulsho ka dhaxayn lahayd oo dhimo naga dhaxaysa suuhiilin baa naga dhaxaysa isu caawin baa naga dhaxaysa isku dad baan nahay isku duruf baan nahay wax farabadan baa naga dhaxayn waa dadkayga weeye waxa la idinku eedeynayaa in aad tihiin siyaasiyiin Puntland lagula dirirayo iyadoo dad badan ay dawladda federaalka ku eedeynayaan in ay wiiqayso maamul goboleedada idinkuna aad tihiin siyaasiyiinta Puntland in lagu wiiqo loo soo dhaafay arintaas waa arinta suuqa ku jirta ee had iyo goor dadkan Puntland taageera ay suuqa gashadeen weeye Puntland waxba lama yeeli karo maamul 26 sano jiray weeye hadii laba maamul iyo saddex maamulba ay ka hoos baxaan jiritaankeedu cid wiiqi karta haba yara horta ma jirta taa ku biicab dawladda federaalkuna haday wax wiiqayso dagaalo fara badan ku qaad lahayd maamulo fara badan oo ka soo horjeeda annagu xilligan aanu joogno waa xilli aanu isnidhi waa xilligu ku haboona ee laga tashan lahaa goboladan lagu sheegay inay dispute area yihiin oo muddo 4-7 sano wax horumar ah noocay doonto baan ka dhicin haba yaraatay marka inaan u xanimnaano ama nolox amaanu u dabranaano waxba wiiqaysan iyo federaal bay ku adigsanaya
kaas waa soo dhamaaday hadda dadka hadda wax walba waa fahmeen in dadka in dhasarcaad lagu rido marba meel loo jeheeyo oo la yiraahdo waxba la duminayo waa dhamaatay maanta waxaa la marayaa xilligii dadkan intay tashadaan wixii ka khaldama ay sixilahaayeen maxaa bitlan ugala hadli weydeen maadaama aad doonaysaan inaad iyada ka tashataan maxaa ula fadhiisan weydeen oo ula hadli weydeen iyada xilligeeda ha gaadho hadda waxaa loo baahan yahay wadatashi reereedba hadda la maraya iyo deegaanba la maraya dadku markay tashadaan xilligeeda ha la gaadho laakiin dee systemna ma jecla sideedaba in deecidi ka hoos baxdo waayo haddii uu ka hoos baxud iyo arrimaha lagala tashanayo shirkanba lama qabteenba xaggaasaa la aadi lahaa sababta oo ah 26-kaasinay jirtay horumar la-aanta iyo dhibaatada meesha ku joogta dee buntlan waa ogood waxna kamay qabanin maantana in lagala tashado waxbaanu qabsanaynaa kolay lama haboona ilat waxaa la idinku eedeynayay in soomaaliya aad soo dirtay si gaara adiga oo aad la soo shaqaysay eedeyntaasi oo ka timi madaxda puntland oo wasiirku warfaafinta uu si gaara adi kugu eeday hadday soomaaliyana soo dirtay soomaanaan shaqaynaynba sidana ahaan lahay hadday soomaaliyana soo dirsatay isagoo waxaa fashil ku ah inaanu gaadhnay meel aanay puntlanta uu sheegay aanay gaadhin ta labaad wasiirka warfaafintu dee ma aha nin reer puntlanda maaha waa dhirar khaato ma aha waa nin meesha u shaqo tegay oo garowga jooga oo masaarifdiisa ka raadsada waa mikrofoon lagu adimo oo dadka ka aragto duwan garowe lagu caayo maaha shaqsi ka turjumi karayaa dareenka dadka reer puntland maaha laakiin waa nin marti ku ah marti puntland buu ku joogaa oo madaxweyne ku dhigeen wasiiro xildhibaan may kuma joogo 26-kii February 2023 reer khaatumo waa tashadeen go-aan bay gaadheen inay ka hoos baxeen maamulka puntland iyo soomaaliland wax ku doonaba ha noqdo ay federaalka ay hoos tegayaan puntlandna waa aqbashay weliba madaxweynaha aqbalay oo yidhi waxaanu aqbalnay rabitaanka shacabka mar hadii uu yidhaa meel lagu kala baxay weliba jirta siyaasadda qodob odhanaya haddii maamul ama gobol baxayo oo dastuurka puntland ka mid a ha kala tashadaan puntland maba jiraba awalbana waa la isu yimi oo cidna ma khasbiynin dastuurna ma khasbiynin dadku hadday iminka baxaana dastuur khasbaya oo lama bixi kartaan oo qodob xanibaya oo dadkana ma tegi karaan haba yaraatee ma jirto awalna waa la isu yimi iminkana waa la kala tegi karaa waayo dadkana waa xor iyagoo xora bay dhasheen deegaankoodana iyagoo xora bay joogaan cidday doonaanba wax ku darsan karaan cidday doonbaana baana ka bixi karaa cid ay u dabran yihiin iyo dastuur ama qodob ay u dabran yihiin midna ma jiro doorashada soomaaliland ayaa socota ceergaabood oo aad tilmaantay xataa waa kusoo siqaysaa maxaa kala socotaa maxaa ka leedihi niyo doorasho hadda kama socoto deegaamada maakhir ay degan yihiin degmaca ceergaabo maxamed saalax wadigooga inaan maraynay dadkii baanu ka wacyigelinay inaan doorashada iyo waxaa la sheegay aanay deegaamada imanin iminkana ciidamada maakhir security force iyo shacabku iskaashanaya ayaa iminkana doorashadan ka hortegaya dadka deegaankana maanta waxa ilaalin kara uun waa reer maakhir cid kaloo ilaalin karta haba yaraatee ma jirto iyagana doorashada ka hortegaya iyagoo ciidankooda iyo shacabkooda waa iswata ayay ka hortegayaan insha allah waxaa laga hadlayaa khayraadka gobolka sanaad muxuu yahay qorshihiina kuwaad gobolka waxyaalaha ugu fara badan ee dhibaatada ugu wacan in lagu sameeyo waxaa ka mid a khayraadka ilaahay ku manaystay saas sheegtay waa dhab khayraad fara badan oo nooc walbale wuu leeyahay kalluunkii buu leeyahay beerihii buu leeyahay xoolihii buu leeyahay macdanuu leeyay kala duwan dahabkii ka mid tahay mineraalkii ka mid tahay koobarkii ku jiro 100 macdanood baa gobolka ku jira waana gobol dihin waxyaalaha ugu badan ee iminka aan rabno inaan ka hortagnana waa shirkado shisheeye ah oo calashado shaqaystayaal ah oo isciidana wato inuu deegaankii keeno waadigood xilligii majiyahan cadde muuse joogay saasoo kale kambiniyo calooshadu shaqaystayaal wasiirka hadda joogay macdanta uu keenay waa sii dadka deegaanka ku hortageen iminkana diyaar waxaa loo yahay shirkaddu noocay doonto ha noqoto magacay doonto ha siito haddii aan ahayn shirkad sharci ah oo dowladda dhexe soomaaliya federaalka aan aqoonsi ka haysanin oo adduunka aan ka rajistar garaysnayn oo sifo sharciya aan u imanin dadka deegaanka iyo annaguba waxaanu diyaar unahay inaan ka hortagno waayo ma doonayno shirkado tuuga ah sida congo inay dadkayga isku diraan qabiil qabiil iyo jifajifo u kala saaraan dadka qaarna ay la dagaalamaan dadka qaarna ay baawargareeyaan dhibaatadaasi waxay saameyn togan ku yeelan doontaa dadka deegaanka markaa marnaba ma aqbali doono shirkado aan sifo sharciya ku socon magacay doontaan haystaan laakiin iminka waa la soconnaa wasiirka macdanta iyo tamarta oo horena waxaanoo kale u sameeyey inuu mar labaad rabay inuu sameeyo si ciidanna uu dabada kasoo riixayo laakiin taa insha allahu waa ku guuldaraysan doona insha allah ugu dambeyn waxaa la leeyahay waxaa u socotaan waxa weeye kuraasta federaalka inaad heshaan meel aad ku qabsataan maadaama idin gorowga tegi karin maxaa uga jawaabisa runtii dee waxaa u fahansan ninkii boobi jiray
ضدي كراس بوبي شرتون بقى فكر كأمسن قفك الصور هنا ما خير حق أولية إنه حل بنك فدرال كوتر طبعا قفك الصور ديجان كولا شيء عد ودي ديسا أما شرع ودي ديا من المشر قاد بكل لي هاي حلال بيكون يعني ده حلال هدول يكون دونه إيه مكوا ورهات سن لهين بقى إيه مكوا عندنا جور تاجن حلالي مشر تو لكن أرنت أنا كهال لنا ومسير أمدات وإن لا تشدوي وإن شر لقب سدوي شركة يتشجع وحكة صباحية أنا جانا دن إيماها أديجانا دن كوماها جارة لكن إحنا دن وياه هاي بالشدة غير ماخر أو دم دن وياه مركا قد كسا أو دت كاسين التشجع كسر هالشيء ده هي كلمة ده نوع عصي استعماش وحل الدنيا تد كانوا يقولي جسدا إسكا هذا بعدين تيسي خيرات كيس الله قرتو وحي هرم مرنا الله جلاد ده عالمة لكن قفكي آمسن ومضنين يسبد الأب هانت هاي مرنا بقى الفكر كام قبوا وحنو تاجسني هاي شروينها غير ماخر إيه إن غير ماخر ما مسمسته وكان كذا كان كجربينه كمان مقدام. استماذا دقن كيوجو وواحد كاركي دونتا إن شاء الله شروينها صوص عضا واحد كاركي دونتا لما أنتوا أنتوا ده بدن بقول كي بستيتنا والله هذا اللي أرنتنا وكله هذا اللي تلفون بنك وده هذا اللي كويتشو يكو مقام با هل اسم أو أرنكا كسور كذا أو أنتم قولوا سو يستجع أو رنكرا هين ماخر إن التشدان أما يشري الشام بين كسور كذا متشر نقول وقف الحياة وين الدنيا. وحن كسينا يا فرصة هدي أجر تفرينا درس. waxaan halkan fariin uga dirayaa dhamaan shacabweynaha reer maakhir ee ku kala sugan dalka iyo dibadiisaba inuu dhuco doono insha Allahu ta'ala bilahan soo socda shirweynaha reer maakhir inay ka soo qayb galaan qof kasta oo fikir naga duwan qaba ama fikirkeega qaba ama masalix kale arkay waxa la doonayaa inuu meesha keeno fikirkiisa ku gado dadka ka iibiyo oo tuso waxa uu wado hadii aanu khaldanahayna marka dadka waa naga hor iman doono oo fikirkeega waa laga hor iman kara fikirku waxaan waa aragti weeye ma aha waxaan dadka ku qasbeyno marka cid kasta oo reer maakhir oo dalka dibadiisa gudiisa joogta shirka waa lagu casuumaya aragtidu soo la imanaya ama bitulan ha aaminsanaado deegaanka keenay insha Allah gudoomiyow kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aad iyo aad u mahadsantahay